habeen wanaagsan daawada ay ku soo dhawaada warka habeenimada telefishinka qaranka soomaaliyeed. Qodobada aad caawa warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa shacabka soomaaliyeed u diray fariin ku aadan xuska shuhaadada qaraxii 14 Oktoobar; wasiirka howlaha guud ee xukuumadda soomaaliya waxa uu kulan la qaatay wafdi ka socday bangiga adduunka; wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya muqdisho ayay ku qabatay kulan looga hadlayo calaamadeynta khilaafaadka ka jira degmooyinka gobolka Banaadir. Akhbaaraadka dibadda ayaad ku daawan doontaan: dowladda Turkiga oo wacad ku martay inay jawaab adag ka bixin doonto weerar loogist; mar kale isku soo noqod wanaagsan xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu warku idinka imaanayaa. Anigoo Amaal Qaati ah ayaa idin warami doona haddii eebbe raalli ka noqdo. Haatanna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed ayaa shacabka waxa uu u diray fariin ku aadan xuska shuhaadada qaraxii 14 Oktoobar. Madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa shacabka soomaaliyeed la wadaagay fariin ku aadan xuska shuhaadada qaraxii 14 Oktoobar ee 2017kii argagixisadu ay ku bartilmaameedsadeen boqolaal shacab ah. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in qof kasta oo Soomaaliyeed uu xasuusnaan doono dareenka murugada lahaa ee ka dhashay weerarkii arxandarada ahaa ay ku waayeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo u taagnaa inay door weyn ka qaataan horumarinta dalkeenna iyo dib u dhiska dowladnimada. Allaha u wada naxariisto shuhaadada qaraxii 14 Oktoobar waxay ahaayeen muwaadiniin mudnaa nolol qurux badan, balse ay argagixisadu u qoonsadeen noloshoodii sharafta badneed. Inkasta oo ay dhacdadaasi ahayd mid urku taalo badan inagu reebtay, misena waxa ay bidaamisay ama iftiimisay sida wanaagsan ee ay shacabka Soomaaliyeed isku caawinayaan isuna garab taagan yihiin, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in geesiyaasha ciidamada qalabka sida lagu garab istaago sidii ay ugu guuleysan lahaayeen ciribtirka haraadiga argagixisada. Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay wafdi ka socday bangiga adduunka. Maxamed Aadan Macalin, wasiirka howlaha guud, marka uu soo dhammaaday kulanka warbaahinta ayuu u sheegay waxa ay ka wada hadleen: mashruuca waa mashruuc weyn, waxaana ka faa'iidaysan doona magaalooyinka. Inta badan Muqdisho kale Facebook yaa dhammaaday, Facebook yaa hadda bilaabanaya, Baydhabo waa soo dhagax dhignay, Kismaayo bisha November aan rabnaa inaan dhagax dhigno, Garoowe bishii Juun aan dhagax dhigay, Soomaareeb iyo beled weyn ayaana waxaa bilaaban doona assessment-igoodii aa bilaabanaya sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa mashruuc dalka anfacaya, wasaaradda howlaha guud aa liid garayso, dhammaan wasaaradaha howlaha guud ee gobollada sidaasoo kaleeta way la shaqeeyaan mashruucaan, maadaama meesha lagu fulinayo gobollada yahay. Mishinkan noogu yimid World Bank sanad kasta uu noo imaadaa, wuxuu kormeeraa sida ay wax u socdaan. Mashruucaan wuxuu ku saabsan yahay jidadka magaalooyinka caasimadaha ah oo burburka ka muuqda dib loo hagaajinaya oo la dhisaya, oo magaalooyinka dhexdooda arban u lahaa. Mashruuca sidiisaba wuxuu la shaqeeyaa dowladaha hoose, la shaqeeyaa dalka oo dhanna faa'iida ugu jirto. Dalku wuxuu ku jiraa marxaladii oo dib u kabashada, dhammaan infrastructure-kii dalka oo dhanna baaba'ay. Mashruucan marka magaalooyinka dhexdooda ku shaqeeyaa, magaalooyinka horumariya, jidadka magaalada Muqdisho kale 10 degmo ayaa laga qabtay, waa aragtay interloga la dhigay 10 degmo. Maanta muuqaalkooda waa ka qurux badan yahay siday shalay ahaayeen. Sidoo kale magaalada Muqdisho Facebook hadda mashruucan waxay uga faa'iidaysanaysaa maadaama caasimadda ay tahay population fara badan ay joogaan, drainage-ka la sameyn doonaa biyo xilliyada roobaadka oo kale magaalada biyaha aada u fariisto. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Muqdisho ayay maanta ku qabatay kulan looga hadlayo calaamadeynta khilaafaadka ka jira degmooyinka gobolka Banaadir.
أقسمها جودة وسارة دارمها جودة حكومة فدرالك الصومالية عبد الله على سو شركة كهلا يا وحو شري وتجدد أي شركة نقابتين إن أي تهي سيدي أي تلوذاك وقسمين لهاي شعبك الصومالية ده وزارة دو حقا تسياسة أه إن ماركتي أيضا معمول كي إسكودة جنين دات كمعمول كأي لوذاك تفكر كذي آراه ده وتاسي ده عن ماركتي ما أنت عن أفضل إنه شركة عن سوق إيمانه وسحرينه كونفلكت ما بينك مسيس عندنا إن شاء الله حل الجاري سومالي حل الجاري سا ولي بحل واري جاري سا إن شاء الله حليه ده صوص على إن شاء الله وحوا إفعله ونعكسنا يمغضه قدقة حدودها إيو فدرالك مغالدة جوهر آيه كوقبتين كلان لوغها اللي أرماها حدودها وسيرك أرماها قدها مامولكا هرشب اللي محمد عادالي هيا سودوويي كلان كا آيه شين قدقو فرحادة إيه تهاي إنا إذنك لسو قيب قال حفلة دتن قيمها بادن لو غرفين آي أما لوغها اللي أرماها حدودها gudiga madaxa banaan ee xuduudaha xaqiiqatan waa uga mahadcelinaynaa shaqooyinka qiimaha badan oo ay hayaan iyo dadaalkooda haday noqon lahayd tii soo gabagabowday oo u dhaxaysay koonfur galbeed iyo hirshabeelle iyo haday noqon lahayd dadaalka hadda ay wadaan iyo haday noqon lahayd midda maxalliga ama localka ah ee degmooyinki waqtiyadii dambeysay maxamed siyaad baran sagaashameed uu baxayay oo la bixiyay oo aan xuduudadoodii ama soo hadimay ilaan aan weel la sameeyay dadaalka ay ka wadaan dhammaanba waxaan leeyahay gudiga aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin anagu hadana hirshabeellane insha allahu tacaala garab ayaan idinku sii doonaa waxa la ala wixii nooga aadan shaqadaas kulan lagu taageeray dadaalada xal u helidda arrimaha ka aloorsan maamulka galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb wasiirka haweenka galmudug Ubax Xuseen Diblaawe oo kulanka ka qayb gashay ayaa waxa ay ka hadashay ama ay ahmiyadda siisay wadajirka galmudug ee wax la qaybsada waa muhiim in la isla wada shaqeysto waa muhiim sidaan sheegan cadaaladda naga badan cadaaladda waxay noo horseedaysaa wada shaqeyn iyo wada jir saacadan tafaraaq kuma bixi karno anagoo ma taqaana dhibaatooyin badan iska taagan yihiin wasiirka ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyay maalinta caalamiga ah ee aragga qaar ka mid ah wasiiradaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay إلى أن فرحنا حفلنا وقيمة بعض أمنا كشيك يوم مالت أرجع دوب ومن مكديد اليوم دكتور مين هاي نافذ أرجع له وسيم القوطة يكون مال له بطل له أنا كأنه في وقت مكديد اليوم قبض بلادي وعوا عرق مشي قلبي ما تعاوي أنا أدرس في السوق عبدو الإكسو بحا سوكي مالا وحبكا عبدو الكلاطة أدونا أنه سوالي أمان قبكي نوعا يا ميارا لا قبكا قبكي عينا أساق قلب فيها لك العينا قلب فيها أو عدد الله بلوكا أنا مالا تمالي تأركا منتي وحنا أنو قرنيا ضد بلد أو أركا وحنا تكسي أركا oo mata qaraa maanta waxyaalo badan la qabsan karay runtii ma aha naafa kii baa macnihi walaakiin hadda maanta xiriirinaada waa arkaysaa waxa gabayo ku taxaayo maasha allah waxa tiiraayo u tirinaayo iyo sida dadka ugu qoslisiinaya ula dhacsan yihiin maamulka gobolka hiiraan ayaa mashaariic horumarineed waxa ay ka fureen magaalada Baladweyne maayirka magaalada Baladweyne nadar oo la hadashay warbaahinta ayaa waxa ay ka mahadcelisay mashaariicda laga daafray magaaladaas ujeedin elementin inuu u baahan yahay bondo biyaha meeshaan hadda mara iyadoo aan wili roobka dhicin waxa calaamad u tahay haduu roobku dhaco inay ka sii weynaan doonaan biyaha marka insha Allah waxa u baahanta magaalada Baladweyne howlo fara badan oo ay ka mid tahay ilaa 3 buundo gambar laawe waraabale
iyo mid kale ayadana aan tagi doono insha Allah. Waxa kale oo jira meelihii loogu talagalay biyaha inay magaalada gudaheed xilli roobaadka ay ka bixiyaan ilahay wuxuu ku shubi jiray, ayagana waa xiran yihiin oo waa drainage-ki biyaha magaalada ka saari jiray. Dowladda Turkiga ayaa wacad ku martay in ay jawaabade ka bixin doonto weerarro lagu qaaday. Madaxweynaha Turkiga ayaa isniintii sheegay in weerarka Ankara ay ku aadeysay kooxda UBJ ee Mareykanku taageero, kaasi oo lagu dilay laba sarkaal oo boolis ahaa. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid dulqaadka ka dhammaynaya dowladda Turkiga, isla markaasna Ankara ay ka go'an tahay ciribtirka halisaha ay kooxdaasi maleegayaan. Turkiga ayaa sheegay in booliska ku sugnaa gobolka waqooyi ee Siriya lala beegsaday gantaal lagu hagayo axaddii, kaasi oo lagu eedeeyay UBJ. Sidoo kale isniintii ayaa gantaal lagu tuuray deegaanada ay haysato kooxdaasi, waxa ayna ku dhaceen magaalada Karkamis ee koonfurta Turkiga sida ay sheegtay Ankara. Gudahana daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmeeraya warkii habeenimo. Anigu Amaal Qaaja ayaa idin waramayay. Baahda igala qayb qaadatay ayaanu mahadcelinayaa. Mar kale intaynu hawada dib ugu kulmanana, nabadiino.